wararka ka imanaya magaalada New York waxay sheegayaan in haweeneyda ka ah xeeraliyaha guud gobolka New York ee dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Letitia James ay shaaca ka qaaday in lagu eedeenayo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J. Trump iyo laba carruur oo u dhalay inay baal mareen nidaamka canshuur bixinta iyo weliba wax isdaba marin inay jirto. Waxay sheegtay haweeneydaasi in madaxweynaha hore ee waddanka Mareykanka Donald J. Trump su'aalo badan la weydiin doono asaga iyo labada ubadka ee u dhalay ee mid uu yahay wiilka lagu magacaabo Donald Trump Jr. oo 44 jira, kan kalena ay tahay gabadha Ivanka lagu magacaabo oo 40 sano jira. Donald J. Trump waxaa lagu eedeenayaa ganacsigooda inay ka been sheegeen isagii ubadkoodu oo ay sheegeen in waxyaabaha ay haysteen ama dhaqaalahoodu uu ka yar yahay inta markii hore uu ahaa, taasina ay keentay deyman inay qaadanayaan dhinaca kalena canshuurtii in laga baaqsaday. Maxkamad kale ayaa ka socota halka lagu magacaabo Manhattan oo ka tirsan New York oo ku saabsan urur uu leeyahay isla madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J. Trump. Nimanka iyagu garyaqaanada u ah ayaa ku dadaalay inay baajiyaan in madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J. Trump su'aalo lagu weydiiyo magaalada New York ku saabsan hantidiisa, laakiin arrintaasi suurtagal ma noqon. Nin isagu xaakim sare ah oo ka tirsan maxkamadda sare ee magaalada New York ayaa go'aanka gaaray, amarkana soo saaray in la dhagaysto su'aalo badanna uu ka jawaabo Donald J. Trump iyo labadiisa carruur ah, taasoo ay hambalyeysay go'aanka garsooraha sare ee maxkamadda sare ee New York. Haweeneyda lagu magacaabo Letitia James oo ah xeeraliyaha guud ee gobolka New York oo sheegtay go'aanka garsooraha sare inuu yahay mid isagu sharciga waafaqsan. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J. Trump oo eedanka hadlaya waxa uu yidhi, waa siyaasad iyo arrimo la siyaasadeynayo, aan haba yaraatee waxba aanay ka jirin, annaguna aanu nahay hadda inu nahay reer Trump dad iyagu nidaamka ilaaliyey. Laakiin waxaa la sugayaa maalmaha soo socda su'aalahaasi qaabkay u dhacaan iyo sida madaxweyne Donald J. Trump, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka iyo labada ubadka ee u dhalay ay uga jawaabaan iyo eeda loo haysta halka ay cagdhigto.